بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج كيني تحناها أي نص سعودي كبر حسابات أونلاين إن فور كبين سيوين ودني سيوين بقى هان ستاتيكس إن واحد حسيت حسيتي كل ريسة إنه قاعدنا مين ديفيشن لكن محن قاعدنا لا تديو أن جروبي ده إمك حسيت إنه محن قاعدنا مين ديفيشن أو جروبي ده سيدي لو سو سار ناتو مركي غروب كتاي وانا غيدن كوري كوار هي ناتو مركي غروب كتاي مكا ان غروب كتاي دين اسبيد دبر دعيلين ناتدي او غروب دا سيدي لو سو سار اي نو سويدين نا مين ديفيشن كان حاسو كوديه قاعده دي مخا اسكا بدايه اي نو سويدين ان شاء الله ان ها ما هينو قورن اكزامبل هيتمنا وحنا لي ديفلوبن داتا شوز ذا ماس اوف ايتمز اوف ا سميث شوب ان ان اسمولر تكون هيسوتو aya wax laga soo qaaday statistical information alabti iibinaysay baa soo eegay en muhiim baa la eegay dibna xaga mask baa laga eegay en waxa laga doonayaa mean deviation horta baa maxaa la dhaadaa daatada oo waxa la leeyahay items ka 20 ila 42 items ka miisaanka ugu dhaxeeya 20 ila 42 laba item bay ahaayeen iibisay inuu saas weey macnuhu marka waxa daatada ay inclusive sayn xaga hore ku soo dhiganayo de way inclusive waxa weeye 20 iyo 24 kilo way ku jiraan la 22 kilogram ilaa 90 kilogram laga 22 laga bilaabay ilaa 90 kilogram ma lix item bi iibsay samirka u fahmi hadaba inaga leeyahay doonaya mean absolute deficient baan raba ma hadii inta mean absolute deficient kiga leeyahay doonayo su'aalahayn u baahanahay aadka ugu doosana wax weyn horta maxayna u baahanahay minki wenu baan siminki loo soo saaro ee hadaba dhaartadii maxayn magaranaysa saynu dhana weey meesha marka ay taalo waxaan u baahanahay mid point baan u baahanahay sanaa walba soo dhigana deenaan halka ayga soo mid point ka soo saarno marka san minki soo saarnahay mid point way soo dhiganay isaga leey mid point ma soo saarno labada isu geey afar iyo afartan een marka laba loo qaybiyo walla biya lamaat labada markii isugeeyo waxaan jeclahay waxa weeye kontoniya afarna laba qaybiya oo 72 labadan isugeeyo labiya lixdan laba qaybiya ee waa 32 ee hadan nuna hadal ka warrama galas interfalku waa maxay ama galas furisku waa maxay kan waa 20 kan waa 42 waa inclusive galas hadan la ka warro oo nuna dhana kan shan u geeyo waa 32 shaalata nashan ka gaalaba tagay wa shan ka wareem ka soo saarna shan u geeyo 72 shan u geeyo waa 32 shan u geeyo waa 72 oo 72 ka xub ku yimid 39 isu geeyo 47 na laba qay maana 72 ku soo dhacay een shan si geeyo waa maxay 24 oo 24 ka xub ku yimid 44 isu geeyo maana 48 laba qay iyo maana 24 ayde marka 74 baa noqonaya 52 inta aan loon dhiganay een ma hadayn min markii soo saarnay waxaanu nidi 22 kan wuxuu representative wuxuu wakiil ka yahay groupkan 72 groupkan buu wakiil ka yahay u taagan yahay hadaba inuu nidaahno 22 kan laba jeer buu soo noqday de fx ee nidaahno marka 2 times waa maxay 2 times ee waa 4 iyo 4 6 times ee 27 waa 42 markii aanu ku dhufano 4 baan sidana halkana waxa weeye een waa 12 ya afartan sidana oo 62 inuu noqon 7 times 2 waa imisa waa 14 midna sidana 7 times 3 waa 22 iyo midna sidana 22 12 times 37 markaynu u baahanay 37 baynu ku dhufanay 12 alaas waxa weeyaan waa 4 waa 7 waa 1 wax jira waa 2 iyo 1 waa 4 halkana waxaan noqonaysaa 9 waxa aan noqonaysaa 194 weyn waa 194 weyn 8 times 42 8 times 2 waa 16 midbaan sidana 8 times 4 waa 32 iyo midbaan sidana 33 weyn 4 times 47 4 times 7 waa 28 laban sidana 4 times 4 16 iyo labadan sidana 18 weyn 180 1 times 52 152 intaasaan u baahanahay hadaba inaan samkooga helo si aan meynkii u soo saaro summation of
summation of f times x ilaa minka waxaan soo dhiganay inta sum kooga bar haday sugeey 4 iyo 4 tan 100 iyo 6 dan iyo 2 halka waxay naga soo baxayaan waxay naga soo baxayaan kadib soo koobna 1450 way naga soo baxayaan haye een waxaan oranayna hadaba minkiisa loo heliyo maraad minku waxa inoo leegay waxa inoo soo dhiganay dhaatada waa maxay waa gruubin minka wax lagu wela summation of f times x divided by summation of f haye maxaynu lahaa marka summation of f times x waa 1450 divided by summation of frequency gana halkan ba kala soo bax ama waa tii la ino sheegay maxaa leenay asmi waxa ibc ba leenay ee la ino sheegay halkan ayaga marka 2 times 4 ee 2 times ee waxaan jeedaa d6 ee 15 iyo 12 isugu 72 u gee 35 waxa uu geysaa ee maxaan dhahdaa ee 35 u gee waa 39 u dhaw gee waa maxay 40 way 40 ay tan bay iibisay inta marka waxaan naga soo baxay markaynu 145 u qaybino 36.25 baa kaynu soo baxay maxaynu haysanaa hadaba min kibayn haysanaa waxaynu haysanaa ha min kibayn haysanaa de waxa soo saaran deviation ka wixii loo dhin jiray wa deviation kii maxaa soo taariyada imka meeshaas ay ugu ciriiriya laakiin waa in tusi waxaan lahaynaa een agas minus agas bar waa hay wa deviation kii weeyaan hadaba deviation maxaa ku soo saareyna de agas oo min mark here bayn min ka jareyna maxay noqonayna marka waa 22 minus 36.25 ay noqonayna bilno soo kala gooyay marka 36.25 waxa noo gooyay 22 noo gooyay waa 25 dibic la soo dhigay bond yana maxaa halkan 4 ayna wana 1 deedna keeba badna 36 minus 2 minus 14.25 ayna soo baxay marka waxa noo soo baxaya minus 14.25 minus min ku ka yar yahay nambarkan maadaama minus soo baxay deficiency minus soo baxay okay and maxay hadana sameeyna ee 72 baynu ka jarnaa 36.25 oo minkii 36.25 oo minkii baynu ka jarnaa halka labada markan kala gooyno waxay noo soo baxaya ee 9.25 minus halka ay noo soo baxaya waa minus 9.25 hadana waxaan kala gooyneyna 23 oo ah dhaata sadkeeni u taagan ayaa waxaynu ka jaraynaa ayna waxa ka jirana 36.25 oo minkii markaynu 23 ka jarno 35 waxna soo baxaya minus 4.25 minkii isna ka yariya minus 4.25 haddana kan kale data setkeena waxaan joognaa 73 markaynu ka jarno maxay noo soo baxaya 73 markaynu ka jarno 36.25 oo ah maxay 36.25 oo ah maxay 36.25 oo ah minki marka inu 37 ka jarno waxay noo soo baxaya 0.75 bay noo soo baxay 0.75 bay noo soo baxay een waxaan kala gooyayna hadana 33 ayaan ku jiraa 42 ayaan noqonayaa 42 ayaan ka jarnaa 36.25 oo ah minka waxay noo soo bixi doona 42 baa laga jaraya minkan oo ah 36.25 waad ay sabab shaalay la soo wareeday meel la socon in maxay noogu xiga 47 bay noogu xiga 47 baa waxaynu ka jarayna isagana 47 bay isagana waxaynu ka jarayna minkan oo ah 36.25 waxaynu soo baxaya 10.75 ka u dambeeya waa maxay 52 maxaynu ka jaraynaa minkeeni oo ah 36.25 baa kaynoo soo baxay meeshaan idinku tusilay meeshaan dayno leekaanay hadaba maxaynu u baahanahay arday maxaynu u baahanahay waxaan soo saarnay deviation kii waan soo saarnay waxaan doonayaa inaan mean absolute deviation kii helo maxaa jira kani minus buu soo baxay sababtoo ah minku ka yar yahay kana minus buu soo baxay
مينكو كيري هي كنا ماينس بو صوب هاي ود مينكو كيري هي كنا بلاس بو صوب هاي مينكو كوي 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 ماينو باني مكا كون ماينس كاين فكا تقلصنا مينو باني ان ابسولوت ديفيشن كي هلا مكا ان ندانو ابسولوت ديفيشن ولا ابسولوت ديفيشن اوف اكس ماينس اكس بار absolute diffusion of x minus x bar can absolute diffusion is muxuu noqonayaa dewa balaas muxuu noqonayaa 25 can absolute diffusion is 9.25 can absolute diffusion is muxuu soo baxaya 4.25 can absolute diffusion is muxuu soo baxaya 7.75 can absolute diffusion is 5.75 can absolute diffusion is 10.75 can absolute diffusion is 15.75 wariyad maxay ugu hadhay markaa هذا ما كان دون يا إن الافتيم إنه هذا ما كان دون يا طبعا إن الافتيم إنه هذا كان لا أب سمينا قارن أبسو ديفيشن كمينا قارن ليت الرسمو دي اللي وقعت قرارات الإعلام دي أتان why this frequencies نحنا تيرا وحنا تيرا كار 14.25 frequencies إيه قالوا تيرا بسونا قرارات قالوا 14.25 بتيرا الله صار 9.25 ليه تيرا بسونا 9.25 6 times بو صور نقضى مكا واي سليح تير لو يسوك 9.25 كان هيد 7 times بو صور نقضى 4.25 كنا مالا خلاد كور عايكا متورا ده 0.75 نسو تير بو صور نقضى لابي يطورن تير بو صور نقضى 5.75 نسو تير بو صور نقضى 6 تير بو صور نقضى 10.75 نسو تير بو صور نقضى 4 تير بو صور نقضى 15.75 نسو تير بو صور نقضى مركي صور نقضى فتا سهلو فهمتي فكا محاين اوبا هنهاي وحاين اوبا هنهاي انا نراه هنو hey frequency all lagu dhuftay frequency all lagu dhuftay absolute value of this one absolute value of deviation deviation absolute value is aya lagu dhufanaya maxay en mean kiisa lagu dhayn wax lagu dhufanaya wax lagu dhufanaya en wax lagu dhufanaya frequency sidee frequency sa lagu dhufanaya en karwa maxay 14.25 hada habada over some much 2 times 14.25 wariga waxa noo soo baxaya 82 iyo bad why 2 times 5 wal 10 mid bay sidina 2 times 2 wal 4 iyo mid bay sidina wal 5 aya 2 times 4 wal 8 2 times 1 wal 2 dhis markuna barta mar dhis markuna isu gudbaa laba gudbaa bartaas oo dhis markuu imanayo 0 dhismar ka dambeeyay waxa lagu ma falo 28.5 habida si sample hayno yaani waxaan oranayna mean ka lagu dhufanayaa hay kaas lagu dhufanayaa kan markaan ku dhufano 6 span ku dhufanayna ma hay 9.25 laakiin 6 9.25 ku dhufanana 55.55 no soo baxay 55.5 hadana waxaan oranayna 4.25 imisa jeer buu soo noqday 7 7 times 4.25 per line 7 times 4.25 29.75 baa kan soo baxay 29.75 hadana waxaan oranayna 0.75 maxaan ku dhufanayna laba toban ku dhufanayna waxa kan naga soo baxaya 9 bay naga soo baxay 9 baa kan soo baxay hadana 5.75 baynu ku dhufanayna 8 oo frequency 8 times 5.75 hadana waxaan naga soo baxaya 46 baa kan naga soo baxay arday 46 baa kan naga soo baxay hadana waxaan oranayna 10.75 10.75 ayaynu ku dhufanayna maxay 4 baynu ku dhufanayna 10.75 markaynu 4 ku dhufano 43 bay nooga soo baxay halkaas 43 15.75 maxaan ku dhufanaa 1 oo frequency markaa maxuu ka bedelay 1 ku markaa 1 ku markaa la isku dhufashada waa miskiin balaaskii waxa uu bedelay sidoo markaa kaasi ka khas arday halka maxay nooga soo baxay total kiimka bartaas nooga soo baxay waxay isu soo geysanayna hadaba waxay isu soo geysanayna summation of hey f times absolute value of x minus x bar this equal inta markii isu soo geysano inta isu soo wada geey inta isu soo dejiyo sheekay waxa soo baxay duqawiyan anuu waxa soo saaray 227.5 waxa soo saaray wa 227.5 soo baxay hadaba qaaynada dib waxaan u baahanahay dhaatada markay gruubid ka tahay lagu soo saaray mean deviation ka maxaa la marka mean
deviation-ka waxa lagu helaa baan oranaya mean deviation-ka waxa lagu helaa baan oranaya he halka aad u caqabay aad la ila eego was summation of ta inta ha haye x minus x bar divided by summation frequency of soup summation of frequency haye intaas waxa soo baxday 227.5 intaas minus 227.5 noo soo baxay frequency of soup isna waa maxay afarta inta ay ku qaybin halka maxay noo soo baxay arday mean deviation keen ama mad ku waxa noo soo baxaya mean deviation ka ama mad ku waxa noo soo baxaya inta aan kan soo qaybsano estimation ku 6 bin soo baxaya mas 5.7 oo kala soo ah 5.7 baan iska qaadanay 1 dB 5.7 1 decimal place baan qaadanay okay and duu qabaya wax adag ma jiro dhow qodob baad idin eegaysaa insha Allah ta'ala wixii idin la eegay tiibil kuma qorin ta sari nisi kan maxaa soo kordhi min kuma baahna yana min kuma baahna u baahna mid mark waan hela and f times frequency oo lagu dhuftay mid mark waan hela min ka inta ino keen kan kan yaa soo kordhi deviation baan u baahan kan deviation ka soo ay u baahan soo baahda maxay sameeyaan marka mid mark oo u taagan dhaafta sadki ayay mid kasta min ka jareeyaan kan kan maxay lagu soo kordhi waxa u baahan deviation ku absolute value balaas oo balaas oo meesha ka saar isla waxa lagu soo kordhi waa kan kan maxaa soo kordhi waxaanu nidi kuwan way soo noqnoode frequency way lagu dhufto isu soo geeyay isu qaybiya haye waxaan doonayaa markay maxaan leedahay ku cijin meesha ugu baantina way isaga cishan en waxaanu casharadana maxaan leedahay u duubana aynu hawsha dhar aan dhan maxaan leedahay adag u galeena in aad ay ka baxaan adeega xisaabta waxaan leedahay een isaga ceeshada faa'iidada waa dhinaciina een marka doon saacad ka yimid la socoto youtube-ka maxamed maad ku qor een marka maxamed maad ku qorto chapter-ka aad u baahantay raac waxaan ku soo baxay casharadii duumada number chapter-ka aad ka soo baxay een subscribe si oo la wadaaga asxaabtaada aan ogeyn in maxaan ilaada afka soomaaliga xisaabta ay ku baxayso waa maxamed calaadan leh assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh